waxaan maanta aad ugu faraxsanahay in SRSG-ga Ambassador James Wan iyo hay-adaha kale ee UN-ta sida FAO, UNHCR, WHO ay noogu yimaadeen maanta halkan oo ay kala soo qayb galeen shir uu hoggaaminayo safiirku. Marka laga socdo, waxaan ka wada hadlaynaa arrimaha horumarinta iyo shaqooyinka ay ka qabteen deegaankan Jubbaland oo ay ugu horreyso shaqooyinka ay qabatay WFP oo dekedda ay ku jirto, WHO iyo UNHCR iyo FAO oo arrimaha kalluumeysiga ah, inaan kulligood ay ka wada hadleen iyaga iyo hay-adaha kale ee dowladdu waxa muhiimka ahaa ee hay-adahaas dowladdu ay ka wada hadlayeen iyo waxa hay-adaha UN-tu ka qabteen Jubbaland guud ahaan, gaar ahaan sektorada ay hay-adahaasi ka kooban yihiin. waxaa kale oo aan yeelanay kulan gaar ah safiirka oo aanu kaga wada hadlaynay arrimaha Soomaaliya ee siyaasadda. Waxaan isla qaadanay Soomaaliya inay u baahan tahay xal siyaasi inay gaadho. Waxaan isla qaadanay Soomaaliya in wadahadal lagu dhameeyo waxyaalaha taagtaagan. Waxaan isla aragnay inay muhiim tahay siyaasiyiintu inay ku heshiiyaan arrinta doorashada dhacaysa, ayna soo dhaweynay labada dhinacba shirka dhusamareeb la isugu tagayo berri inuu noqdo mid midhadhala dadkuna ay ka tashadaan. Waxaan isla qaadanay inay u baahan tahay in la ixtiraamo heshiiskii 17-kii Sebtembar uuna yahay xalku in isaga korkiisa lagu shaqeeyo. Waxaan aada uga hadlaynay inay fiican tahay in la isu tanaasulo madaxda Soomaaliduna ay qaadato hoggaanka ay leedahay. Waxaan kala hadalay, waan maashtoorka isla aada ugala hadalnay oo nanagu ka hadlaynay shayga ugu muhiimsan inay tahay in waxa la isku ogaaday la fuliyo. Soomaaliyana ayna maanta u baahnayn inay dib u noqoto. Soomaaliya ayna maanta u baahnayn dagaal sokeeya, loona baahan yahay mas-uuliyiinta Soomaalidu inay gartaan waxa maanta hor yaalla iyo xaaladda horta allaa sida ay tahay. Waxaan aada ugala hadalay in niyad wanaagsan la muujiyo, niyaddaa wanaagsanna ay keenayso in dadku markaa is-afgarad iyo wax walba wanaaga laga raaco. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeedna waan u sheegayaa in shirkaas dhuusamareeb uu noqon doono shir midhadhala, goob joogayaal badanna ay jiri doonaan, lalana socon doono. Waxaan ka shaqaynaynaa ay tahay waddanka inay doorasho dhacdo xilligeeda ay ku dhacdo, sababtoo ah Soomaalidu way aragtay dowlad jiitanta iyo extension iyo waqti lagu daraay dhibaatada uu leeyahay. Taa markaa waxaan rajaynayaa inaanu la tagno shirkan niyad wanaag, isagana uu noqdo waxaan ku dul shaqaynaa heshiiskii Sebtembar 17-keedii. Ayaana rajaynayaa in shirkaasi natiijo fiicani ay ka soo bixi doonto. International community iyo safiirka Swaana ay korjoogtana ka noqon doonaan, lana socon doonaan broseskaas iyo wadahadalkaasi sida uu jiro. Waxaan rabaa inaan ku darsado shirka la isugu tagayay, waxaan isku haynaa heshiis ahaan waan gaadhnay Sebtembar 17-keedii, laakiin waxa hadda hadalku uu ka jiraay technically fulintii heshiiskaas oo aan markii horena ku talinay madaxda dowladdu iyo musharaxiintu inay broseska ka dhex baxaan oo technically loo daayo guddiyada shaqada ay leeyihiino, qof kastoo musharaxa uu bannaanka ka joogo broseska uuna faragelinna ku samaynin. Waxaan rajaynayaa soo noqodka dambe ee laamahan aan isu soo noqonnada inaan iyagoo sidan si ka bedelan oo horay looga gudbay aan isugu iman doono haddii la haydo. Waan ka hadalay arrinta gobolka Gedo, dagaalada ka dhacay inaan loo baahnayn caqabada taalla, laakiin qof waliba mas-uuliyadda intuu ku leeyahay ka qaadi doona. Haddaan Jubbaland lahayna, waan u sheegnay waxa aan kala kulannay iyo dhibaatadan haysata iyo dadka bannaanka jooga iyo mushkiladdu marba intay laagtaa. Markaa Masar Ambassador, ku soo dhowo, waan kaaga mahadcelinayaa booqashadiina iyo niyad wanaagga aad ku timaadeen. Waana rajaynayaa shirka dhusamareeb ee la tegi doono inuu goodwill noqon doono, wanaag fiican lagala kulmi doono, niyad fiican lala tegi doono, waxa ka soo baxana Soomaalidu ay ahaan doonto haddii aanu annagu la limaadin.